hore madasha lagu iskuulkan keenay maanta halka waxaan soo fariisanay inaa waqtigi cayno aan cadeynaan u qabanay shirka dhammaan cid halkan isku timid iyo cid maqab waxa la yeenay marka hore salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh aleikum salaam kulanka ayaga maanta wuxuu daaran yahay ama uu cadeynaya ama ugu yeedhaya shirkii muddada badan aan soo jiiday aan soo wadnay muddada badan aan soo wadnay ee labada sano iyo googa kulka gaaray oo dhalmadiisii joogto wuxuu qabsoomayaa haddii alla yidhaahdo bisha labaatankeega ayay ergooyinka ku dhammaanayaan gob halkii loo asteeyey ee la wada garanaya alla ayay ku dhammaanayaan wuxuu bilaabmayaa 2020-gana wuxuu shirku halkaasuu ku bilaabmayaa halkan maanta waxaa fadhida shirgudoonkii guddiga golaha dhaqanka shirgudoonkii guddida qabanqaabada uqaashay waxay halkan maanta usoo fadhiisteenna waa inay dhammaan dadkan ay ku wargeliyaan inay u diyaar garoobaan maadaama muddo badan lanaga sugaayey hadal shirkuna inuu waqtigiisa muddaysa lanaga sugayay maanta halkan waxaan ku cadaynaa haddii alla yidhaahdo in shirkii ma garanaysaayey uu halkaa waqtigaa la qabanayo diyaarna loo yahay kaarishii orgooyinkii hawshina qaybteedi lagu jiro la qaybiyey wax muran iyo wax qaylina aanay ka jirin waxaan dhammaan dadka ku wargelinaynaa inay usoo diyaar garoobaan ciddii loo idmaday ee hawshaa ka qayb gelaysana sida ay u diyaar garowdo laguna kaalmeeyo laguna garab galo guddida qabanqaabada ee arrintaas runtii gacanta ku haysa na gacan fiican laga siiyo iyagoo sida hadda ay u wadaan ama hawsha u socoto hawshoodii runtii qayb lixaad la ka qaatay hadday tahay kaarasha iyo hadday tahay howliya howlgalkoogiiba aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatu inaa sharafto halka isugu yimiday guddida salaadiinta iyo guddida qabanqaabada iyo saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaa kadib sidaa guddoomiyuhu u sheegay shirweynaha beelaha kadabuursi oo in lagu qabto loogu talagalay gob sidaa uu sheegay waa bisha labaatankeeda iyo in haddii alla idhaahdo halkaa lagu falaqayo wixii hawl iyo danaha gadabuursiga ah midnimada gadabuursi baadiin male ciddii kasoo qaybgelaysaana way kasoo qaybgeliya haddii laidhaahdo gobollada iyo haddii dibaddaba go-aanku waa sidaa aanu sheegnay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illaahi iraxmaan iraxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam sharaf bay noo tahay maanta inaanu halkan dadweynaha meelaha gadalbuursi meel kastoo joogaanba uga sheegno in shirkii aanu muddo badanba ku dhawaaqanay ee isugu yimanayeen meelaha gadalbuursi uu dhici doono bisha labaatankeeda haddii alla yidhaahdo una ka dhacayo dooxada gob halkan waxaa fadhiya golihii dhaqanka salaadiintii qayb ka mid a halkan waxaa fadhiya oo kale guddigii qabanqaabada oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xeenkii ma joogaan iyo xubnihii waxaan idiin sheegaynaa gadalbuursi wuxuu leeyahay gole dhaqan golaha dhaqankana waxaa guddoomiye ka ah suldaan cabdiraxmaan jaamac dhowan laba guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay suldaan ibraahim jaamac samatar iyo suldaan xasan xadi axmed baadi iyo xoghay intiiba halkanay joogtaa sidaa loo sheegayba waxaanu caddaynannaa oo aanu ugu baaqannaa dhammaanba dadweynuhu meel kastoo ay joogaan in ay ka soo qayb galaan shirkii lagu ballanqaaday ee aanu ku ballanqaaday inuu ka dhaco dooxada gob kaas oo dhacaya bisha labaatankeeda bishanaynu ku jirna labaatankeeda sidaa ay soo gudbiyeen guddiga qabanqaabada oo iyaguna halkan jooga oo ka hadli doona waxaan u sheegaynaa in dadweynaha haddii wax kale loo sheegay sidaa suldaan kuma sheegay aanay waxba ka jirin ee shirkii uu noo qabsoomayo diyaarnaanu nahay wax walbana aanu diyaarinay suldaan guudoo uu leeyahay beelaha gadalbuursina aanu jirin ee golaha dhaqanka ee halkan jooga inay guddoomiyeen waxaana inoo arrinkaa aanu caddaynay waxa kaloo inooga warrami doona iyaguna oo raacinaya oo halkan nala fadhiya guddigii qabanqaabada shirweynaha taasaanu go-aan ku gaarnay meel kastoo ay dadweynuhu joogaan gudiyo dibadba
waxaan leenahay ka soo qaybgal wanaagsan ha lagu dadaalo sidii looga soo qaybgelin lahaa shirka oo qabanqaabadiisa magay dhamaatay kale waan u sheegaynaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan beelaha gadabursi in shir weynaha la qabanayo uu ka soo qaybgalayo oo uu noo soo sheegay ugaaskii guud ee beelaha gadabursi ugaas cabdirashiid oo isna imanaya haddii aan la idhaahdo ayaa imanaya dadweynuhuna waa in ayse u ogaadaan in ugaaskii guudna isaguu shirka furayo una xidhi doona haddii aan la raxiim kulley ilaahay waxaan ka baryaynaa inay arrintu sidaa aan ugu talagalay way u socotaa ee ku dhammaato dadka dibadda iyo dadka gudaha iyo dadka maqla waxaa laga doonayaa ugu yeedhan waxaa loogu yeedhayaa shirku inuu yahay bisha labaatankii go-aanku waa sidaa ninkii wax kale loo sheegay wixii kale ha ka tago ninkii maskaxdiisa wax kale ku jiran ha ka tago shirku waa bisha labaatankeega la tegayaa halkaasaa maarata wixii talaa iyo wixii rogrog iyo wixii talaaka ee loo baahnaana wixii halka ku dhammaada wixii cusubna halkaasa lagu gelaya ninkii wax qabaa qudhiis ra'yigiisa halkaa ha keeno halkaasaa lagu dhammaanayaa halkaasaa shirka lagu qabanayaa dadka waxaan u sheegannaa kuwa boorama jooga iyo kuwa etoobiya jooga iyo kuwa daabeedaha jooga iyo kuwa xeebta jooga iyo kuwa sayla jooga iyo kuwa jabuuti jooga iyo kuwa hargeysa jooga nin alla ninkii fursad u haystaaba inuu yimaado shirkaa ka soo qayb galo waxa meesha ka socdo ogaado daawado sida wax loo wada arko ninkii wax kale ka fikirayana ay ka baxdo wixii uu ku jiray ama wax kale lagu yidhina uu dadka dibadbeena waxaan leenahay waa idinka ugu hadal badan oo gaydu hadal unbad haysiin dadkani hawluhaa haystaay idinka maxaa dhulkii ka soo yeedhi unbaad leedihin war wax wanaagsan baa meesha ka soo socdee soo garab galoo soo gurmadoo hareer ha qabto wasalaamu calaykum hadde way sheegeen annagana muxuu ahaa u soo jeedinay muxuu ahaa horena waan u sheegnay waxay ahayd muxuu ahaa in aan muddada shirku qabsoomayo uun aanu muxuu ahaa dib ka soo sheegi doono muddadiina waa taa maanta la sheegay bisha labaatankeeda waa January bishan aynu ku jirno labaatankeeda ayaa lagu xiroonayaa dooxada gob oo shirku ku qabsoomay insha allahu tacaala kaararkii dadka muxuu ahaa waanu samaynay ergooyinka muxuu ahaa waanu siinaynaa muxuu ahaa liisaskooda muxuu ahaa sidii ay qabanqaabadii ay meesha ku tegi lahayeenna waanu gelaynaa annaga hadda muxuu ahaa qabyo nagama aha ajendayaashuna diyaar weeye muxuu waxaan u sheegaynaa dibadda iyo gudaha in badan baa la isweydiinayay muddadu waa goorma goormuu dhacayaa muddadii wataa maanta la sheegay ha loo soo diyaargaroobo ha laga soo qayb galo sidaas iyo muxuu ahaa shir wanaagsan iyo guul baan rajaynaynaa insha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu